qof walba hooy waxay dareemaysay ayaan dareemay, meel aan ka raadinin ma lahan. Muddo isbuuc ku siman, gurigan aan ku suganahay qoyska ku nool waxa ay wajahayaan xaalad murugo ah oo ka dhalatay kadib markii la waayay gabadhooda oo lagu magacaabo Hodan Xuseen, taasi oo muddo 7 maqan. Waxay noo sheegeen qoyska in gabadhooda markii la weynayay bannaanka in ay biyo ku soo daadisay markaa ayna ugu wardambeysay qoyska. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo laga helay gabadhan oo halbowle u ahayd habsami u socodka howlaha reerkan. Hooyadu way jiiftay, aniga waan ka maqnaa. Marka waxay u aaday guriga inay bannaanka biyo soo daadiso, say biyahaas ugu baxday ay u maqan tahay. Dhacdooyinka argagaxa leh ee walaaca ku beeraya waalidiinta Soomaaliyeed waa kuwa noqday isdaba joog oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid u istaagtay wax ka qabashada ama yareynta dhacdooyinkan. Xatooyada ama afduubka caruurta oo sii kordhaysay muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa bulshada ku nool gobolka Banaadir ku noqotay wadnaqabad sii xoojinaysa walaaca laga qabo in caruur badan iyaga iyo waalidiintooda la kala qariyo ama madax furasho la weydiiyo waalidka dhalay. Kiisaska xatooyada ah ee aan xalka loo helin ee ka qayb qaadanaya xasilooni darrada amniga caasimada waxaa qayb ka ah midka hooyaadka iyo hurdadaba u diiday Faadumo Xasan Cali. Dulucda sheekadeennu waxa ay ku qotantaa hooyo Faadumo Xasan Cali oo ilaa iyo hadda aanan ogeyn halka ay Jaan iyo Cirib dhigtay curudeydii oo muddo 7 ah ka maqan. Gabadha la laasinaya waa gabadheyda. Maamulka markay dhameystay amin maqribkii ah, gabadhaani waxay dhahday biyaha soo daadinaya oo aniga ii joogto. Hayaal leh soo daadi, biyihii baaldiga soo daadisay, baaldigii ii soo xareysay, qoftaan ilbaabka iska xirtaba. Gabadhaana ii soo gashay ilbaabka, waxay dhahay Faadumo ahaa gabadhaada ma joogto. Gabadhaada ma joogto. Maxaa dareemaya? Qof walba hooy waxay dareemaysay ayaan dareemay, meel aan ka raadinin ma lahan. Shalay u dambeysay 6 saac gurigan aan ka baxay oolaadeeda gabadh yar ay joogto wasni jirto. Ilbaabka 6 saac aan ka baxay, xaal waxa soo gal 1 saac iyo bar. Intaas ayadan raadinay marba meel ka raad, marba ilbaab garaac. Saldhigaan tagay waxaan soo qoray OB. Saldhig markaan ka soo noqday socodka aan bilaabay 7 saac gurigeyga ku soo noqday 1 saac subaxnimo, 1 saac iyo bar subaxnimo. Marka qiyaas qof walba dumar oo wax dhalay wuxuu dareemayay ayaan dareemayaa. Qof 13 jir oo hilib ah, gabadh waa hilib bisil. Wiilaa hadduu kaa tagaba aad dareemaysaa xanuunka, bal gabadhii oo 13 jir oo hadda qayb gaartay. Hooyo Faadumo oo wajigeeda ay ka muuqato murugada iyo xanuunka ay ka dareemaysa qalbiga ayaa ka sheekeynaysa waxa ay isleedahay in ay salka ku hayso maqnaanshaha gabadheeda. Maanta arbacada ay ahayd 6 saac duhurnimo ayaa lambar isoo garaacay. Lambarkii markii lambarkaas wuxuu egeyay lambar gabar walaasheedu ah. Walaasheen ku qalday markaas wiiri maamada miyaa. Haayaan dheh maxamedo waaye, wuxuu dhahay gabadhaadan xal isla hadalnay. Marka waxaan dhahay maxay ku dhahday, markaas wuxuu dhahay aniga waxaan ku dhuhu yiri hooyada way isiisay, way ikaa siisay hooyada. Ayadaa jawaabta celisay, marka waxay dhahday hooyo wax ma bixisee, aabbaa wax bixiyo. Markaas wuxuu yiri aabba hooyaa ka horeysa, ani hooyada way isiisay. Markaasay waxay dhahday aabbaa wax bixiyo, hooyo wax ma siisay, haddaa hooyaday afaarahaas u sheegtid dadan kugu soo dalbanaya. Ayadaa dhahaysa moogtahay. Marka ay ku islaha hadleen isla habeenkii oo soo gelaysay arbacada waaye, ana waxaan la hadlaya duhurka arbacada. Bas ani asinka marka inta dhaafsiisanay taleefankan jira ayadan weydiiyo. Markaas waxaan dhahay ninkaas mala hadashay, maye tiri lama hadlin. Naayaa runta sheegaan bay ama waan ku garaacaya ama runta sheeg. Markaasay dhahday hooyo run waaye waan la hadlay. Waxay keeni karaan islay ninkaas ay la hadashay oo aniga la ii sheegay. Islaanta may ku dishaa hooyada, intaasaa tuhmaya inay ku baxay. Cabdullaahi Abu Xuseen waa adeerka ay u dhaxday hooyada dhashay Hodan Xuseen Xaaji Maxamed oo ah gabadha maqanaha ah ee reerkeedu ay baadi goobayaan. Waxa uu ka dalbaday laamaha amniga ee dowladda iyo cid kasta oo ku garab siin karta baadi goobka gabadhooda in ay ka gacan siiyaan sidii mar kale reerkeeda ay ula midoobi lahayd gabadhan ka maqan. Waxaan raadinay maxay dhansina anagu waxaan ka raadinay Facebook idan soo dhignay saldhiga booliska ogeysiinay maxay dhansaga dhowr qofood oo ehelada ah ayaan u diranay inay guryahooda joogto. Wixii oo dhan marka waxa waaye intaas qaabkaas aan u raadinay. Masaajid idan ka sheegnay inay ka maqan tahay intaasaan sameynay maanaha.
waxaan baaq u direysaan bulshooyinka Soomaaliyeed gaar ahaan maxaydan asaga Muqdisho qof Allaah la qofkii arko iyo raadiyaha hadana taagan waxaan maxayna xarabna hadii Allaah idmo ina maxaydan sirnada baadi goobo idii aragtana inay noo soo sheegto ama ay naga soo xiriiriso maxaydan samaraadiyaha ama maxaydan asaga taleefannada meesh ku qoran maalmihii ugu dambeeyay qoysaska ku nool magaalada Muqdisho waxay aad uga walwalayeen amniga caruurtooda kuwaasi oo cabsi ka qaba in la afduubto iyadoo dadka afduubanayna aan la ogeyn meelaha ay la aadayaan Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabelle TV magaalada Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta